agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka cumar sayid cabdilaahi aadan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada laascanood, waxaana kulan uu kula qaatay xafiiska barasaabka gobolka sool. intaasi kadib, agaasimaha iyo mas-uuliyiinta kuwa helinaysay safarkaasi ayaa kormeeray xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo jidadku ku shaqayn doonto, isagoona sidoo kalena xilkii si rasmi ah ugu wareejiyey isuduwaha cusub ee wasaaraddaasi. ugu horreyn waxaa ujeedka socdaalka waftigan ka warbixiyey agaasimaha waaxda gaadiidka Maxamed Axmed Sugaal, isagoo dukumentigii u kala wareejiyey isuduwihii wasaaradda howlaha guud iyo isuduwaha cusub ee wasaaradda gaadiidka. aad iyo aad baad umahadsantahay isuduwe, annagoo kala wareegaynaa dukumentigii gaadiidku lahaa, kuna wareejinayna isuduwaha cusub ee aanu soo magacownay iyo ku-xigeenkiisa iyo madaxa gaadiidka. dhankiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa sheegay agaasimuhu sheegay hawshii shaqana waanu la wareegnay, sidoo kale waxaanu ka gudoomaynaa wasaaradda howlaha guud laba xafiis oo halkan loogu talagalay si ku meel gaar aan ugu sii shaqayn doono. annagoo runtii aad iyo aad uga mahad celinaynaa. safarkaygana wuxuu daaran yahay uun maadaama ay tahay wasaaraddu wasaarad cusub, in goboladii dalka oo dhan xafiisyadii laga furo, shaqaalihii wixii howlaha guud nagaga soo wareegay iyo isuduwayaashoodii oo la magacaabo iyo laysku habeeyo, wixii shaqo ay u baahan yihiin iyo gaadiid iyo xaaladooda inaan ogaano, wasaaraduna ay shaqadeedii si degdeg u bilowdo. waxaanu soo marnay gobolka Saaxil iyo gobolka Togdheer oon shalay joognay, maantana waxaan joognay xarunta gobolka Sool ee Laascanood ee Baritoole. dhinaca kale, agaasimaha wasaaradda gaadiidka ayaa kormeer ku sameeyey xarunta wasaaradda gaadiidka iyo hoosada gaadiidka ee gobolka Togdheer, isagoona ka dhagaystay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi ee gobolka Togdheer. agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo waftigan uu hogaaminayay uu ka mid yihiin isuduwaha iyo agaasimayaasha kale ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa iyagoo u socda kormeer howleed. wuxuu ka mid yahay markaa safarkanu mid ka mid ah safarada aanu gobollada bariga ku marayno, iyadoo ujeedka safarkaygu yahay uu kuurgelidda xaaladda shaqaalaha ay ku sugan yihiin xafiisyadii iyo dhismayaashii ay wasaaradda cusub ku shaqaynaysay, kawarhaynta iyo u xogogaal noqoshada gaadiidka dowladda. sidoo kale maanta waxaan uga sugannahay xaruntii gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco. xaruntaas waa maanta aan u joogno inaan u kuurgalno xafiiskii gobolka Togdheer iyo sidii loo dardargelin lahaa adeega u hayo dadweynaha. socdaalkayga ujeedadiisu waxay ahayd annagoo u kuurgalayna, soo indhaindhaynayna, hirgelinayna, maadaama ay tahay wasaaraddan gaadiidku wasaarad cusub, xafiisyadii ay ku yeelan lahayd gobollada dalka oo dhan. waxaan iminka joognaa gobolka Togdheer oo dhismahan quruxda badan ay leedahay wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka. waan uga mahad celinaynaa runtii intaan xafiis helayno sida fiican ay noogu sharfeen. sidoo kale waxaanu soo kormeernay, marmardhow kormeeri doonaa xaruntii gaadiidka hoostada aan ugu talagalay gobolka Togdheer oo dhan gaadiidka dowladda in lagu dayactiro ay noqoto goobta lagu soo ururiyo sidaa ugtiin gaadiidka. Mawlid Cali, Star TV, Laascanood.